marka wax badan oo amuurahaas ku saabsan waa naga qaldameen ma dhihi karo laakiin sidii la rabay umaanan soo qaban waayo hore oo ay ahayd inaan soo qabanno bal ma marka qaarkoodna wadooyin aan habooneyn ama aan toosnayn ayaa muxuu ahaayaan yaan ku ridnay oo markii dambena wax badan aanan noo dhiifin qof walba waa jecel yahay nin hogaamiyaa oo fiican sheekh caalimaho fiican dhakhtar fiican maxaan ku dhaa injineer fiican madaxweyne fiican wasiir fiican in la helo waa la rabaa ma iska imaanayeen iska imaanayeen waxaynu kusoo degi maayo mana imaanayaan waa in la sameeyaa waa in la sameeyaa maxay ahayd xikmaddii carabiga ahayd waxa la baraahi cunuga yar waa sidii naqshad dhagax lagu xardhay waaka ma ka ba'ayaan qalbigiisa markaan waa yeelownoon xusuusteenu xataa iska liilidato markaan yaryarayn wixii ahay ma ilowno lama iloobo wixii dambe oo yaa la iloobaayo yaa laga taga marka waxaan rabnaa in guud ahaan barashada diinta maanta meeshaanan ka bilownay ummad boqolkiiba boqol muslimiin ah oo wixii aynay lahaadaan ay lahayd aan lahayn aan nahay laakiin haddaan bilaabaynaa haddaan bilaabaynaa samaynaynaa shalay hadday si naga noqotay maantaan joogna waa bilaabaynaa berri kuwa naga dambeeya sii qurxinaaya ilaa maxaanku iraahday meeshii aan rabnay oon jecelnahay ilaa ay ka gaarto muxuu mustaqbalka haddii alla yiraahdo diinta islaamka ee ummaddani ay leedahay waa waxa keliya ayna ku kala qaybsanayn kuma kala qaybsana yacni aarada iyo afkaarta iyo waxyaaba qaarkoodoo yaryar waa iska jiraan waxyaabahaas inay jiraanna sunnada noloshay ka mid tahay dastuurka dalka hadda loo qoraya aada iyo aadan ugu farxay maalin weto markii ay dhallinyarada aqoon-yahanada ee gacanta ku haysaa ay ii sheegeen dehen dastuurka la qoraya ummaddan marka la sifaynayo ummadda soomaaliyeed ummad muslimiin ah sunniyiin ah shaaficiyiin ah loo qoray waxa oo dembi ah oo aan suubanayn oo aan samayn oo alla xaggiisana aan ku samayn nolosha caadiga aan ku samayn hadday aan waana midaynayaan aan dhihi tagno khalad waay nama miday karaan nama miday karaan laakiin waxaan ilaahay agtiisa wax kasto aan ilaahay agtiisa ku qaldanayn oo aan ku qalloocnayn oo aan dembi iyo maxaanku yihahdaa aanay ka rakibmaynin ummaddana midaynaayo waxaan u malaynayaa in ay yihiin wax oo maxaanku yihahdaa san leanna waajibkii inaan gudanno ayay suurto gelinay wax kasta oo waajibka in uu la guto suurto gelinayo ayaguna waa waajib soo maahayn marka waxaan rabnaa inaan mar walba aan ku dadaalno oo aan muxuu ahay waxayno ummaddan wax kasta oo wadooyinkeeda ay ku kala dhumi karto kole waa sababta aan u leenahay majlis liftaa iyo mufti iyo diinta aan tandiimino shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 7-10 degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah